wasiirku wuxuu ugeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland Mahdi Cismaan Buure ay wehelinayaan saraakiil kale oo ka tirsan wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa maanta waxa ay kulan la qaateen maamulka Hargeysa International Hospital iyo sidoo kale mas-uuliyiinka socday ARC Kuwait. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray sidii wax badan looga ogaan lahaa isla markaana la isaga weydiin lahaa adeegyada caafimaad ee kala duwan ee Hargeysa International Hospital uu ka qabto dalka. Waxaana ugu horreyntii kulankaasi ka hadlay maamulaha Hargeysa International Hospital Cabdiqawi iyo Abbas Cabdiraxmaan oo ka mid ah saraakiisha hospitalkaasi. Waxaana ay labaduba faahfaahiyeen adeegyada kala duwan ee caafimaad ee ay ka qabtaan dalka oo intooda badan ay yihiin kuwa si tabarucaad ay fuliyaan. Washukr aydan mawsuul wasaaradda saxa على يعني رغبتها في يعني رفع المستوى الصحي في البلاد وأيضا لتعاونها مع المؤسسات الصحية التي تقدم الخدمة للمواطنين. المستشفى الدولي أو المشاريع الصحية التي تقدمها الـ ARC حقيقة كثيرة تتمثل في قوافل متعددة تمتد للعام كاملا، ولا أنسى أنوه أننا في هذا الشهر لدينا 7 قوافل في الـ International Hospital هرقيسة المستشفى الدولي ومراصدي لهذا الأمر 80,000 دولار في هذا الشهر. أنت وحفر حد وين نوع إن وزارة ده أي نوع ما هنقضه أنا كنا نوع ما هنقنه وده شقين تونك سنة نقدر حيسا إن مدير كدكتور عبد القوي أو برتن إن ككشر حي أدي جيد كل دوان بلشد أنا وهاينه أو بدي ده دواي وبدن تهاي أدي جيو سبلاش أنا ضدك وقبلنا هذا نقطة قوافل بلاشة أو نمية ده يو جوبه ضدك وقتكنا يهدين قطقة وفيل اختارك جوزي سبان كقبلنا أو حدا تسالها وجوده أيت هاي بيشن شلاي تطبقها في لدود اختارك جوزي سا أنا كقبلنا إنه قوافل ملاوى لقد عربادة وكان بناء في ماذا بلا شرنتي أو نقول تلقى لني ذاتك أنتو دان أودين إني وحب حيان دنو هذا واحد يقول لك سيك هل إسرائيل كسوتي ARC كويت يقول وسارة دور مرنت عفمات كي سمال لان وكم هذا علي أقاب كي يسوع اسمين كلن كن يسدو كل سدا يود شقين تونك سنو ليهين عنا يوم هذا علي المسؤولين تا أسبيتال كارجيس إنترناشنال way ku amaaneen inuu door muhiim ah ka ciyaarayo adeegyada caafimaad ee dalka ayaanu waxaan soo booqanay wasaaradda caafimaadka oo muddo 2 maalmood ay noo socotay maaragtay wax wada qabsi iyo wax wada qabad iyo dhibaatooyinka ka jira dalka ee COVID-19 aanan ka wada hadalo iyo waxyaalo noocaas oo kale ah marka waxaanu runtii aad ugu faraxsanahay sida wasaaraddu noo soo dhaweysay sida ay wax noola qabatay dhammaan wasiir ku xigeenka iyo wasiirka iyo dhammaan bahda caafimaadka dhakhaatiirta nala joogtayba waxaan u mahadnaqaynaa sida sharafta leh ee wanaagsan ay noo qaabileen runtii annaga oo runtii ku faraxsan mar walba inaan adeeg u qabanno dalkeenna iyo dadkeenna waana xaqiiqatan iyana aanan cidna ku mujaamaleynahayn dhakhtarka international shaqada uu inoo haya qiimaheeda iyo wanaageeda waa meel runtii maanta magaalada dhakhtarada ugu fiican weeyaan ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka xogeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland Mahdi Cismaan Buure waxaana uu ku nuuxnuuxday isla markaasna hoosta ka calaamadiyay in Hargeysa International Hospital uu door libaax ka qaadanayo adeegyada kala duwan ee caafimaadka ee xilligan isaguna kula dardaarmay inay adeegyada bixiyaan ee dhanka caafimaadka ay si laba jibaaraan inta lagu jiro xaaladda faafitaanka caabuqa coronavirus bixi wanaag ay sameeyeen waanu sheegaynaa waxa weeye waanan uga mahadnaqaynaa annagoo ku hadlaynaa afka xukuumadda xukuumaddana shicaarkeedu waxa weeyaan waa raalligelinta shicibkeeda wixii gacanay nooga baahan yihiin haddaanu wasaaradda caafimaadka diyaar baan ula nahay waanaanu la shaqaynaynaa sidaanu horeba ula shaqayn jirray waanaanu u mahadnaqaynaa aad iyo aad iyo aad iyo lixaad baan ugu mahadnaqnaa shaqaalaha internationalka ka shaqeeya iyo dadkii reer Kuwait dowladdooda iyo shicibkoodaba waan u mahadnaqaynaa ee naga kafaalo qaaday agoomaha ee naga kafaalo qaaday dadka buka Cabdirasaaq Axmed Cabdi Koronto News TV Hargeysa.